gobolka gabiilay sanadkii hore. Imika waxaan filayaa doorashada soo socota inay labalaab noqonayso. Markaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi xaakimka kulmiye Axmed Cabdidheere oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku marayay gobollada Soomaaliland ayaa safarkaasi ku yimiday magaalada Gabiilay. Wafdiga xisbiga kulmiye ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ay ku eheliyaan xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbigaasi kulmiye oo uu ka mid yahay siyaasi Cabdicasiis Maxamed Somaale ayaa magaalada Gabiilay ku qabtay munaasibad halku dhegeed u ahaa kulanka hoggaanka iyo taageerayaasha xisbiga. Waxaana munaasibaddaasi ka soo qayb galay taageerayaasha xisbiga kulmiye ee magaalada Gabiilay, madax dhaqameed kala duwan, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiilay, mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiilay iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasibaddaasi hadalladii laga jeediyey ka mid ahaa: waxaanu ka shaqaynaa haddaanu kulmiye nahay oo aanu bilownay waxaa bilaabay gobolnimada ilaahay naxariistii jannaha siiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal madaxweyneennii hore ilaa iyo imika way socotaa, dhowaanna way hirgelisaa, ka daalimayno xoogna waxa saaraa dadka ka soo jeeda gobolka Gabiilay. Soomaalilandna kama soo horjeedo ee weli sharciyadeennii ayaan fadhiisan. Socdaalka iyagan aanu ku maraynay gobollada dalka waxaanu islaynaa dhowr cisho joogtaan oo Gabiilay aad isu wareysataan dhallinyarada iyo haweenka iyo cuqaasaba, laakiin waqtigaan noo saamaxaynin. Waynu isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waynu wada sheekaysanna weliba dhallinyarada iyo haweenka. Qiimo aad u fara badan buu hayaa xisbiga kulmiye gobolka Gabiilay sanadkii hore. Imika waxaan filayaa doorashada soo socota inay labalaab noqonayso. Markaa diiwaangelintii inta la diiwaangeliyey aan dib u eegno, codkaana waxaan filayaa inuu kulmiye yeelan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Kulmiye waxyaabu dadka kaga badiya waxaa ka mid ah xasaasiyad ma laha. Kulmiye xasaasiyad ma lihin inagu, laakiin hadda taa macnaheedu ma aha reer kulmiyow uu radaa kale iyo xisaabta kale isagoo codsiya. Ma aha kulmiye, waa kulmiye soomaa codkiisana codka shacbiga kulmiyena kulmiye un baa leh. Laakiin saaxada weli ku soo dhaweynaynaa si wanaagsan walaalayaal uu tartamayn leenahay. Laakiin markay codka noqoto codka kulmiye un baa leh, codka reer kulmiye kulmiye alaa cid kalama leh. Kaasaynu dalka kaga guulaysanaynaa. Soomaaliland la wada jecel yahay badan oo dambana uu sii hayn doonaa. Waxaanu kulmiye yahay oo noqon doonaa sida xisbiga ANC ee talada dalka intuu qabtay weligii aan ka degin ayuu insha allah kulmiye noqon doonaa. gobolka Gabiilayna dee waxaan u malaynayaa gobolka Gabiilayna wax furnow maanu iman. Waxaanu u nimi gobolkan waa kirka sultanaad, laakiin waxaanu u nimi dee inaanu ku nasanno oo ku faraxno oo ilaa xali waa lala soo dhaweynayay madaalka iska biiya halkan seexda waxaan cuna. Waxaanu ugu nimi nasasho, ugu maanu iman inaanu wax furno. Laakiin muhiimadda koowaad waxa weeye Gabiilay iyo kulmiya runtii Soomaalidu waxay tiraahdaa xagala geel wax guntii la geliyey waa ka weyn yihiin. Runtii Gabiilay iyo kulmiye waxa laysu tilmaamo waa ka weyn yihiin. Waa la og yahay runtii codkii aad bixiseen miisaankii iyo runtii iyo darajada qaranka Soomaaliland ku dhex leedihiin. Gabiilay iyo kulmiye laysku waalin maayo, layskuna tilmaami maayo. Gabiilay waa kulmiye, kulmiyena waa Gabiilay. Nidna waxaan leeyahay dhammaan shicibka reer Gabiilay waxa inagu soo wajahan diiwaangelintii waa inaan diiwaangelintaa ka qayb qaadanaa oon si mugyo miisaanle uga qayb qaadanaa. Nasiib baynu u helay inaynu ku abtirsanno xisbi ay aasaaseen mudantii Soomaaliland ugu qiimaha badnayd, xisbi ay mujaahidiin aasaaseen, xisbi dadkii dheecaan oo ay hoggaankiisa soo qabteen, xisbi Soomaaliland ku tilmaaman horumar. Xisbiga kulmiye waxaynu ka garan karnaa qiimuhu leeyihi. Maalintii kulmiye dalka qabsaday baa Soomaaliland ugu horreysay kelmadda la yidhaahdo horumar oo laga sheekeeyo. Mudane guddoomiye, waxaa kuu fadhiya jamaahiirtii xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiilay oo la og yahay taageerada iyo mugga iyo miisaanka ay ku leeyihiin gobolkan. Maanta timaadeenna aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waanu idin salaamaynaa. Waxaa la socotaanna waa naga heshaan kulmiye. Kulmiye waa kulanka Soomaaliland. Kulmiye
كل مية واقول لك الصومال لا السلام عليكم وحقادي حلقنا يسوعي كل واير جيرنا هيك جبرنا وحفر يا إنت عن سوتشري حسبين سوتشرين كل مية يا مهان ورسي أهان دونا مرحوينا قرنكا يحسب غير قول بأو فشيرينا آذي أبا وما سنتين سكري النوح إبراهيم تلفشن كسيبية قبل كجبيلي.